حفلات ay ku qalin jabinayeen arday wax ka baratay iskoolka ganacsiga ee Hayaan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Warbixintani waxa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Muxyiddiin Macallin Cabdul MMC. حفلتان ay ku qalin jabinayeen 600 arday oo wax ka baratay dugsiga sare ee Hayaan ayaa waxa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bahda tacliinta gaar ahaan xubnaha matalaya jaamacadaha dalka masuuliyiinta dugsiga waalidiin xubnaha matalaya shirkadaha Hormuud iyo Salaam Bank iyo sidoo kale ardayda xafladda loo sameeyay waxa halkaas ka hadlay dhinacyadii ka soo qayb galay waxana ay sheegeen in dugsiga sare ee Hayaan uu kaalin ka qaatay waxbarashada in badan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku wada nasiibka u yeeshay inay soo dhameystaan Hayaan Secondary ay hormuud u yihiin ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka haddana aad ka aad ku quruxsan oo qurux badan anigoo matalaya madaxda iyo maamulka jaamacadda Jamhuuriyadda ardaydii qurxisay hool runtii aroosada looga yeeray mudayni marka waxaan filayaa in aan la idoobin yani hidaha iyo dhaqanka iyo sida la isugu dheelitiray cilaan saarka qaybta kore wax ka maqan ma jiro marka aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinayaa fasiyaarintaas waan ku farxay markaan arkay sida uu xiriiriyuhu sheegay waqtiga aad ayuu u yaryahay aniga ayaa cudur daartay oo shirar kale iyo arrimo kale lahaa ilaahay baa mahad leh sababta waxaan odanay isugu yimaadeen waa inaad tahiin dad qiimo leh lagu tartamayo la raadinayo la daba taagan yahay marka ha ismoodina dad maanta qalin jabinaya arday yaryar oo madaxyo kursi oo meel iska fadhiya ha isu malaynna dad qiimo leh oo lagu xisaabtamayo oo dad iyo dal iyo adduunyo dhan ay isugiisa inaad tihiin inaad ku xisaabtantaan oo hambiga awoodin ku jiro waxaa tihiin mustaqbalka berrito waddanka wax ka qaban lahaa waxaad tihiin iftiinkii lagu xisaabtamayo cilmaynaa ardayda dadaal fara badan muujiyey ee intaas soo kartay oo dulqaad badan sameeyey qaasatan ku soo kartay wadankan magaalada Muqdisho oo duruufteedu ay aad u adag tahay dulqaad badan muujiyey oo si fiican cinaha dadaalkaas ku soo gurtay waxbarashadooda soo gurtay maantana ay xafladooda qalin jabinta ay tahay maasha allah iyagana waa ku mahadsan yihiin qayb badan allah siiyo horeyna way kusiiwadi doonaan insha allah waxaa kaloo sidoo kale dad ayagana mahadcelin kusoo jeedinaa waalidiinta oo heerkan soo gaarsiiyey ardaydooda ku soo dadaalay ku soo tacabbiyey soo maalgeliyey inay heerkan soo gaaraan doorar inaan soo qaadno oo aan dejino waa ka waga gudubnay maskaxda lagu hayo anaga maskaxda lagu hayo waxaan ka shaqaynaa anaga waxaan ka shaqaynaa serviceka waxaan isku xirnaa ardayda iyo waalidka waxaan isku xirnaa waalidka iyo maamulka iskuulka ayaan isku xirnaa waxaa loo marka dardaara dardaarna rawa maanta inaan soo jeedo dardaarkaas waxa uu yirinayaa maamulka iskuulka anaga waxaan ka fikirnay waqti waa nigoo kacsaraanaya waraan ku casaranaa maanta waxaan rabaa dhinaca maamulka dhinaca maamulka culaysaasa maamulka gaar ahaan marka itixaanaad galgalayo culaysaasa maamulaha dugsiga sare ee ganacsiga iyo sayniska ee Hayaan Faarax Diiri Warsame oo munaasabada kadib la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyay tirada ardayda maanta xafladda loo sameeyay iyo sidoo kale hadafka guud ee dugsiga Hayaan Allah subhanahu wa ta'ala soo taay keenay munaasabadan munaasabadu waxay ahayd munaasabad xaflad qalin jabin ee dufcadii afraad ee dugsiga sare ee ganacsiga iyo sayniska Hayaan waxay dufcadani ka kooban tahay 125 arday kasoo kala qalin jabisay laamaha kala duwan ee dugsiga xafladda shaqadan la soo qayb gashay sida shirkadda Hormuud iyo Bangi Salaam oo abaabulinta iyo xafladda nagala qayb qaatay aad iyo aad ugu mahadcelinayna ardayda qalin jabiyaasha aad iyo aad ugu mahadcelinayna sida uga soo qayb galeen waalidiintooda hooyooyinka iyo aabbayaasha aad iyo aad ugu mahadcelinayna iskuulka Hayaan haddii aan wax yar ka taabto iskuulku waa iskuul professional ah ee dadka waaweyn iyo dadka yar intaba ay wax ka bartaan meelaha uu goorida leeyahay waxa weeye waa iskuulka sida aan anagu qabno iskuulada ugu tayada badan qaar ka mid ah ardayda oo la hadlay Somali Cable ayaa ka hadlay dareenkooda ku saleysan dhameysashada qayb ka mid ah waxbarashadooda haddana doonaya inay maaragtay si fiican hadda ducadan ducadi wax ugu qabanayna
dugsiga ganacsiga ee seeniska hayaan ayaa ka mid ah goobaha faraq ku tiriska ee dhalinyarada gaar ahaan kooda aanay u suuragalin in yaraanti ay wax bartaan ay ka heleen fursado ay ku dhisaan mustaqbalkooda. Muxiddiin Macalin Cabdulla, Somali Cable, magaalada Muqdisho.